بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلام انتي زحفية الصوماليات وحن كلو سلامي ان ددك الصوماليات ملك استو ايجوغان كنت حن حقينا يور بحندينا وحن انكيو مهد علينا ان رنتي شغل وناك سنة ادو هايسان ددك يدرك الصوماليات انك اقدروفها ادك ادكو شغيسان انتا كد مانتي ان شاء الله تعالى وحرمنا ان ددك الصوماليات لو داقنو اخباركو سابسان دقالك لغول جيرو خوارجتا على الشباب ودلك كسر على بليه الأسوار دافي هولجل قرشيسن وعيدا كحوق دلك الصوماليات يعيدا كهيادة نبسو جدا يسردون كقرن كصوماليات يدتك ديجان كيسح يبدع عالمي جاه تاجرة هولجل كلقولة دجالما يا خوارج تو عيسك كاشدين أي حالي سقط الدحى إلى ساعدو أنكهر هذا وقت هل كان تاجرنا هاي waxa uu ka dhacay deegaanka ceel dheere oo ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe hawlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyay isla markaana xubtiisu ay ahayd mid isku dubarigan ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ay al-shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaalo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaala xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe oo maalmo ka hor laga saaray hawlgalkaas qorsheysan waxa ugu dhacay sidii loogu talagalay waxana lagu dilay inta ila hadaan xaqiijinay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta al-shabaab ee halkaas isku urursanayay khawaarijta lalaay waxa ku jira ila 10 ka tirsan horjoogayaashii hoggaaminayay kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku urursanaysay hawlgalkaas waxa uu ku soo dhamaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka ceel dheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weeraro ayna doonayeen inay halka muxuu ahaa ay ku dhumaaleystaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku hawlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mid ah khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday waxay sidoo kale ciidamada qaranku ku hawlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhalinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa hawlgalku kula kulmay isla markaana laga qaaday talaabadii loo qorsheeyay halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raajoogo oo ahaa dambiilayaal waaweyn oo ku hawlanaa dhibaateynta dadka gobolka Shabeelaha dhexe iyo gobolka Hiiraan waxaana ka mid ahaa horjooga Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta al-shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeelaha dhexe ee khawaarijta iyo horjooga lagu magacaabo Cabdul Qaadir oo isaguna si gaar ah mas'uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhada khawaarijta kaasoo isaguna goobta ku sugnaa waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta al-shabaab oo halkaas ku sugnaa hawlgalkan waxa uu ka mid yahay hawlgallada isdaba joogga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee kula dagaalamayaan khawaarijta waxaana uu la xiriirsanaa hawlgalkii labadii habeen ee la soo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadeeno oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay waxaan insha Allah ta'ala idin la wadaagi doonaa sawirro muujinaya khawaarijta is-uruur sugoodii inta aan hawlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen waxaan kaloo idin la wadaagi doonaa sawirrada marka hawlgalku uu dhacay kadib waxaana runtii rabaa halkan inaan idin kaga xaqiijino in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijta halka ay ku haysteen ciidamada qaranka ee hawlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen waxaan intaa kadib rabnaa in aan u sheegno inu xaqiijino shacabka Soomaaliyeed in runtii hawlgallada lagula dagaalamaya khawaarijtu ay yihiin go'aan adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay ayna ka go'an tahay dowladdu inay sii wado sidaas awgeed waxaan rabnaa in aan u mahad celinno shakhsiyaad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka oo markii ay arkeen runtii baaqyada dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ugu imaanayay goostay inay ka haraan fikirka khawaarijta kuwaasoo si isdaba jooga isugu soo dhiibayay furimaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay joogaan waxaan kaloo baaq u diraynaa kuwa weli ku harsan safafka khawaarijta oo aan leenahay saacad kasta oo idin dhaafta fursadiinnu waa sii yaraanaysaa ka soo noqda dariiqa qaldan ee aad ku joogtaan una soo noqda dadkiinna iyo dowladdiinna kala faa'iidaysta baaqiinna waxaan kaloo fariin u diraynaa
والدينتا صوماليات يددك إهل كلا دالي يرداس وان دريمي كرنو عليس كاي كتهي عرورتو دالي مرهبابي وحان لان ناي قوف كستو ايو سور تقيري كرستو انو غارو عرور كيسا لغمرين هبابيي هكالا صون نغضو هولغل كان وحا أفران كليا لبادري خوارجت وانا دنتان اي انا كسو نغضان فالدنبيات كاي كجيران وحان سيدو كلا ترونتو جعل لها هلكان انان مقع دولد صوماليات مقع شعبك صوماليات بقوم هاد علينو dadweynaha Soomaaliyeed garab istaag ay u muujiyeen hawlgalkan iyo sida ay u go'aansadeen in ay dalkooda ka xoreystaan khawaarijta oo waqti tira badan dhibaato dhinacyo kala duwan la ka haysay waxaan kale u hambalyeynaynaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo runtii muujiyay geesinimo iyo nafurnimo isla markaana muujiyay sida ay uga adag yihiin oo ay uga gacan sareeyaan khawaarijta al-shabaab mahadcelin gaar ah waxaan u jeedinaynaa صاحب هذا عالم بقى إن جرب تاجن إعداد كصومالي تكون جرب تاجن إن أي كنا بد جلان أو أي دل كود يديجان كود كحوريستان خوارجت على الشباب وحنا لين هاي أبا الوين أيان يدين هاينا هذه أدبد مهد سنتين